geeriya dhismaha dekedda Hobyo ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkac iyo xarunta gobolka Mudug kulankani oo ay soo qaban qaabiyeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkac iyo dhalinyarada gobolka Mudug waxana kulanka ka soo qayb galay boqolaal shacab oo iska kala yimaaday xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkac kulanka ayaa ugu horeyntii waxa ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay in ay dawladda federaalka Soomaaliya ay ku amaanayaan sidee u qayb qaadanaysa dhismaha dekedda Hobyo shacab hadaan maqashaan waa dawlad haddana dowladnimada loo dhawaanin inta aad dowladnimada u jirtid bay mashaariicda ku jirtaa haddii adigu deegaankaada bahalay galeen ka dhigtid oo aad tiraahdid yaa la isoo gelin oo aad tiraahdid afar nin oo mucaarada aad fadhiisatid iridda hore fadhiisatid mashruuc waxaan isleeya kuu imaanahay ma jirto xaqiiqata markaan u ka hadalno waa laakiin haddii qalbiga loo furo dowladnimada ay tahay dowladnimadeenna loo muujiyo rabitaanka shacabkana dowladnimada ay dowladnimadii ku timid aan u muujino waxaa hubaala oo xaqiiqa ah inay hirgeli doonto dhammaan mashaariicda ay ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya inay ka fulinayso dowlad goboleedka Galmudug martixigale waxaa u mahadcelinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre runtii annaga maanta caawa waxay noo tahay farxad waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre Galmudug waxyaalihii uu ka qabtay gaar ahaan annaga haddaan nahay degmada Gaalkacyo ama gobolka Mudug wuxuu noo qabtay wax la koobi karo maahan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan ku soo aaday taageeradii dhismaha dekedda Hobyo runtii waa mashruuc aad iyo aad u fiican dadka ku howlan ugu horeysa xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaare Khayre aad iyo aad ayaan idin ka mahadcelinayaa deegaanka dadaalka iyo horumarka ka socda runtii anigoo ku hadlayay magaca jaaliyadda Galmudug maxaan ku raadayay dibadda aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa horumarka deegaanka ka socda waxaan leenahay waa idin kala qayb qaadan doonaa ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaan leenahay Khayre aan sugaynaba tahay Khayre dadkani waxay ku hayaan garab istaag inta uu xafiiska joogo ra-iisul wasaare Khayre iyo weliba inta uusan jooginba waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay deegaanka sida aad waxtarmaadka u gelisay dhanka kalena maayarka degmada Gaalkac iyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa u mahadceliyay dowladda federaalka Soomaaliya dadaalada ay ugu jirto dhismaha dekedda Hobyo aan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ka mahadcelinayaa dadaalka aan isleenahay waa meel la aamini karo marahaya oo ay sameeyeen dowladda nabadii nolol shirka Hobyo waxaan leeyahay waa taageereen inay mar kalena taageero ma u soo jeedinayaa cid kasta oo reer Galmudug oo mucaarad ah waxaan leenahay baabuur joy baabuur baa laga raacay wax horan iska deysaan arnabadii nolol isugu dhimaa ugu dambeyntiina munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal oo sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay in la taageero waxqabadkeedana uu yahay mid muuqda dhismaheeda inaan taageerno waayo dan badan baa nooga xiran hadday noqoto mid qaran hadday noqoto mid Galmudug iyo hadday noqoto mid gobolka Mudug ah waan bagaadinaynaa waxaan leenahay hambalyo Faisal Wadani raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Gaalkac.